leerkan habeenkii nabadgelyada lagu ilaaliya. Haddii noqoto luuqyo la isu galo, haddii noqoto meherado loo dhaco, leer baa la baktiinaya. Jirto malgay oo dhakhtaradiina ku shaqeynayaan oo qof lagu shaqeynayo in haddana aan leerkan baktiinayn. Horta shirkadaha waa u garaabaya. Waxaan ugu garaabayaa adduunka sixir barar baa ka dhacay. Shirkadaha bixiya korontada laydhka ee Soomaaliland ayaa dhowaan bayaan ka soo saaray ay wax kaga bedelayaan adeega korontada ee ay bixiyaan. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan gobolka Gabiley ayaa arrintaasi ka bixiyay aragtida ay ka qabaan shirkadaha korontada ee adeega laydhka bixiya, waxaana iyagu arrintaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa. Marka horeba, marka dhinac laga eego, Soomaaliland waxay ku jirtaa meelaha adduunka ugu leer qaalisan. Misalan, Jabuuti daa yar oo leerka aad loo isticmaalo 24 saacadood aan leer laga maarmin, dadkuna ay leer unu shaqaystaan. Kilowaadkaga waxaa lagu dhufan jiray 45 waxaa dhowr 20 senti waa. Marka hore waa meesha ugu leer qaalisan maanay. Laakiin hadday imika dhibaatadan adduunyada ka timid ee dashidaal iyo wax waliba qaaliyoobeen, in wax la kordhiyo cidi may diidin. Dadku may diidin, laakiin dhebel baa laga dhigay. Tiyo marka horeba aynu meelaha ugu leer qaalisan ku jirnay ayaa haddana nus dollarkii 45 senti marka lagu daro waa labanlaabay. Marka waxay ahayd in laga wada tashado sheekadan. Midda kale waxay dhibaato ka taagan tahay war saxaafadeedkan ay soo saareen qoladan leerka dadka ka iibsa. Dadka waxba la kala iibsadaa, macmiilka waa la tixgeliyaa, iyagoon macmiilna tixgelin. Dadkii ay wax ka iibinayeen aan u imanin oo waxba weydiinin siday wax yihiin ayay war saxaafadeed warbaahinta noo soo mariyeen. Ay leeyihiin leerkii markay bisha 8-aad gaadho waan jaranna, taasina macquul maaha. Imika dalku sidii berigii hore ee markii waddanka lasoo galay faynishada layska shidanaya maaha. Waddanku wuu ballaadhay, leerkani habeenkii nabadgelyada lagu ilaaliya. Haddii noqoto luuqyo la isu galo, haddii noqoto meherado loo dhaco, leer baa la baktiinaya. Meesha ma taalo, anigu raayi ahaan san qabo, leer baa la baktiinaya. Iyo war saxaafadeed hawada la isku mariyay tiyoon, qofkii kastamarkii wax laga iibinayay aan lala tashan oo waxba la weydiinin. Dee xukun dushun lagaga keena waxay noqonaysaa waxbaan iniga iibina maahay, waxbaan waan ina xukunaabay ka dhigan tahay, waan ina xukunaabay ka dhigan tahay saxaafadeedkan warbaahinta la soo mariyay. Anigu raayigaaga saan u arkay. Marka waxa weeye, waa in dadka lala tashadaa, dowladii lala tashadaa, dadkii wax laga iibinayay lala tashadaa, waxaana dunyada ka dhacay laga tashadaa. Marka waxa weeye, inagoo marka horeba meesha ugu leer qaalisan ku jirnay, waa in meel dhexe la isugu yimaado, taa macquula. Horta shirkadaha waa u garaabaya. Waxaan ugu garaabayaa adduunka sixir barar baa ka dhacay. Sixir bararka waa la qabnaa dhammaan Soomaaliland oo dhan, adduunka waa la qabnaa. Waxaan leeyahay warmarkii horeba waxba yar kor u saaraaye, waxna kordhiya, waxna haddana dadka u naxariista oo halkii hore macaash ka doonaysa ka doonina. Waayo Cismaan bin Cafaan salawaatullahi calayhi waya yiri baa la yidhi, wuxuu soo raray safar iyadoo abaar lagu jiro. Dabeedna safarkii markuu soo raguu keenay intaasoo awr yay baacmishtarka yidhahdeen intaasoo kun oo dirham naga sii. Maya waxaan la baac mushtariyaa buuri anu maanta waxaan la baac mushtariyaa buuri meel kaleo waa layga kii qiimo badan yahay buuri. Ninka wax kaa iibsanaya qiimaha kaa sarreysanaya waa keema lagu yiri, waa ilaahay buu yiri, ilaahay baa la baac mushtariya buu yiri. Maanta waa maalinta ilaahay la baac mushtari siin, ilaahay la baac mushtara. Waxa weeyaan arrintiina maanta waxbaa ka sugina. Hadday idinka bixiso shidaalka iyo masaarifta iyo inta yare maxay ahayd ay shaqaalaha hadday idinka bixiso macaash doondoonina maanta macaash hadoondoonina. Leerka soo jeediyey in habeenkii 12:00 la jaro, taasi anigu waxaan u arkaa horta ray ahaan inay qalad tahay, waayo magaalooyinku way waaweynaadeen. Waxa weeyaan wax walbaana 12:00 wixii ka dambeeya uu ka dhici karaa marka uu leyr la'aani dhacdo. Waxaa jirta meherado ku shaqeeya leyrka oo qaboojiyaale oo aroorti habeenkii sii qaboojisa leyrka, telefoona lagu dabaystaa, hawlaha ku socda. Waxa weeyaan markaasi arrinkaasi aan waxaan u arkaa arrin qalada. Waxa weeyaan waana shirkadaha leyrku faa'iidadii ay dadka ka gurayeen intaasoo sannadood, inay maanta marka shidaalku yar qaaliyoobo inay ku kaabaan baa qurux badan. Inay maanta ilaahdaan leyrkaan inaga jaranaa iyo huuhaa ay dadka ula yimaadaan ni waa qalad. Arrinkaasina waxaan u malaynayaa 100% inay tahay faa'iido raadis ay iyagu faa'iidada ay ku qabeen awal oo ay doonayaan inay sida ugu sii socoto. Adduunyadu way isbedeli kartaa oo maanta adduunyadu waxaa ka jirta
shidaal ku qaaliyoobay cunto yaraan dagaaladaasi caalamka ka socda ayaa saameyn nagu yeeshay innaga oo teena waxa weeyaan aan waxyaabo fara badan aynu ka guurnay dhaqankeenni iyo nidaamkeenni markaa shirkadaha leyrka waxaan leeyahay waa nin dadka ku ciyaarina dadku waa hanti waxa weeyaan waad u shaqo timaadaan waa kuwa fooqyada dhaadheer laga dhistay waa kuwa gawaarida cadcad laga wato waxa weeyaan maalinta ay sheekadu yar xumaato haddii la yidhaahdo maxay baa la samaynayaa dee waa qalad arrinkaasina waa inay dowladdu xakamayso dowladdu inay xakamayso oo ay leyrka halkiisa ku hayso ay kusoo celiso weeyaan muhiimadda ugu dad waxa jira ku ganacsanaya laakiin magaaladu waxa ay dib ugu noqon doontaa xilligii ay maraysay 2000 ee la baqtay jiray 2010 duurnimo leyrku waa nolosha koowaad ee ay dadku u baahan yihiin waxaana looga baahan yahay in ay dadku leyrka ku shaqaystaan waxaa ka mid a waxyaabaha ay ku shaqaysanayaan leyrku ku soo saarayaan dadba masaariiftooda iyo nolol maalmeedkooda iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin ka soo saara waxa ay dadku inta badan noloshooda ku dabaraan oo ay ka soo saaraan waxyaabo yarar oo fudud sida leyrka sida waxyaabaha kale dumarku ay sarimadda ay suuqa ay la fadhiisanayaan waxyaabo fara badan oo nolol maalmeedkooda aan laga maarmayn ayaa jira marka waxaan leenahay shirkaduhu leyrka yaani goynin 2010 habeennimo ee hadda ayaan oo xilliga ay jirayaan hal jaraan iyagoo iyaguna sheeganaya duruuf iyo leyrka iyo shidaalku inuu ku qaaliyoobay taasi waxaa lagala hadli doonaa dowladda sare waana loo sheegi doonaa shidaalka sidii loo khafiifin lahaana waxa ay u taallaa dowladda horta mushkilaad badan baa caalamka in lala qabo qaarkood ayaa ka jira waddankeenna gaaraan saxda bararada iyo shidaalada kacaya laakiin arrintan shirkadaha leyrka ee leyrkan baqtinina 11 habeennimo ilaa iyo 4 habeennimo arrintaas iyaga waxay ku tahay fuulishnimo duqonimo ku tahay sababtoo iyagu ma qaataan wax go-aanoo dadka kama qaadaan waxay ku dhiftaan unit bay ku dhiftaan iyagoo unit ku dhifanaya hadday yidhaahaan xilligaas haddana baqtina xilligaasaan saasaan yeelaynaa iyaga duqonimo ku tahay oo soo dadku iyagu unit bay ku dhiftaan unitkaas inay dee leyrka inay baqtiyaan maaha oo shirkadaha qaar baaba solar inta badan maalintii shidaa dee shidaalka wax isticmaalayaanba wuu ka yaraanayaa dee sidan ay leeyihiin mataqaanaa waxaan leyrka baqtinaynaa 11 ilaa 4 habeennimona dee baahi badan iyadoo jirto malaga waa dhakhtaradiina ku shaqaynayaan oo qof lagu shaqaynayo in haddana inaan leyrkan baqtinaynaa waa arrin aan loo baahnayn waa arrintaa waa inay ka joogsadaan maadaama ni wax go-aan qaadane ay dadku unit ugu dhuftaano waxay saacadda usoo qorto qaadaan ay dee sidaa ku imaan qabaan ayaa leeyahay weliba shirkadaha leyrku saayiraad baa looga baahan yahay arrintan ay leyiin waan qaaliyeen waxbaan ku darayn waxbaan ku darayna waxaa looga baahan yahay saayiraad wixii inuu suuto suuto noqdo dee ayrayr aanay wax badan ku darsan mar dambe wax badan aanay ku darin mar qura ayaynu soo jeedinna haddii la yidhahda inaa waddanka muuse biixi cabdi waxaan leeyahay muuse dee dadkii naxariis fara badan bay u baahan yihiin bal hadda hoosta loo eego shirkadaha leyrka doobinayana ee walaxdii qaranku ku jirto ee leyrka ee adeegyadii loo sameeyey leynkii dowladda ay samaysay ku adeeganaya ee haddana dadka doonaya in ay dhalaaliyaan kama yeelinaan leh muusow waxaan doonayaa dadka hoosta ugu fiirsato caaqilkii waddankaan ahaa anigu anigoo kasoo jeeda gobolka Gebidey oo inaan danta eego qaranka waxa ay faraysa mas-uuliyaddeyda waxaan leeyahay markaa dadka hoosta loo eego amar wasaaradda arrimaha guduna hoosa u eegto dadka cadaalad baa loo baahan yahay bil aadankana waxa deeqa cadaalad teeda labaad kastamkii kala beerka waxaan leeyahay kastamka ama miisaankaasi ha laga qaado oo kastamada ha la mid noqdo ama inay miisaamada kastamada ha la wada dhigo odhan maayo anigu wasaaraddu waxay soo saartay waraaq meel keliya kuma socodsiinayo cashuurta waddanka waa loo siman yahay laakiin waxaan taaganahay in inay amba kastamkaa laga qaado miisaanka ama la wada dhigo kastamada haddii kale yeeli mayno walaa muuse ha maqlo walaa inay ha maqlo cid kastaa maqlaysaa ha maqasho waan diidnay sakriye nuux ibraahim telefishinka CBA gobolka Gebidey.